halkani waa barahan ku leenahay social media sida barteena YouTube-ka ee Dobiya Media iyo MDobiyo kuna soo baahino dhacdooyinka dalkaada hooyo hadii ay siyaasadda, sportska, dhaqaalaha, tiknoolajiyada intaba waxa ku kulmay MDobiyo iyo Dobiya Media barahan ku leenahay social media. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وقيارتو نداونيسا ميل والبا iyo goor walba iyo xil walba idinta waxana wanaagsan ayaa idin leeyahay anigu waa Mustafa Maxamed Ali kala soo hadlo halkani ee Dobiya Media barteena YouTube-ka sidoo kale barta kale Facebook-ka kuna soo baahiyo dalkaad hooyo waxyaabaha ka jira kuwoodii aan isleeyna bulshada way xiisa gelinayaan oo xaqiiqatan ku salaysan waxaana idin wadaan qodobada ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ciidamada badda Soomaaliyeed ee lagu tababaray Eritrea halkaasi dhooltus ku soo bandhigayeen asiga afawaqi dekada Eritrea ku taalo gaaray warbixin la xiriirtay waa idin soo gudbin doonaa waalidiinta caruurtooda Eritrea ku maqnaayeen muddo oo Muqdisho wadbax ka dhigan waa qayb ayay ka naqan doontaa sidoo kalena waxa qayb ka ah kusmaha madaxweynaha iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sacdiyo oo maanta Boosaaso laga celiyay iskahorimaadna halkaasi oo dhimasho dhaawac sababay oo ka dhashay maamulka Puntland oo ka hadlay warbixintaasina qayb ayay ka naqan doontaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo soo bandhigay waxyaabaha maankan dooriyo iyo hub iyo sidoo kalena rag ay sheegeen amni darrada Muqdisho inay qayb ka yihiin amarna duldhiga mooto bajaajka qayb ayay ka naqan doontaa General Odawaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo amar ku bixiyay inaan lagu arki karin Muqdisho gudaheeda rag ku labisan dareeska ciidanka militariga oo dhex socda qayb ayay ka naqan doontaa qodobadaasi iyo arrimaha kale ee Soomaalida quseeyay oo idin sii qarneen aniga waa Mustafa Maxamed kan ka soo jeedinaya balse adiga nabadaawanayo haddii taa markii kugu horreysay channelkan ama subscribe ay noo saaran fadlan calaamada subscribe taabo gambeelka fursi ama macaamiil joogto noqon sidoo kale barta Facebook hadii follow na soo dhiin fadlan follow soo dhiin videoga like saar aragtidana comment ku soo gudbi asxaabtaada u sii share gareey mahadsanid madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho casuumaad ku jooga dalkaasi Eritrea ayaa maanta gaaray asiga iyo dhigiisa siyaasi afwarka madaxweynaha Eritrea magaaladaasi dekada ee Masawa isla markaasina ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidamada badda ee dawladda Soomaaliya ee tababarka ee dawladda Eritrea in muddo halkaasi ku qaadanayay sawirro laga soo qaaday madaxweynaha iyo dhigiisa Eritrea afwarki oo gaaraya dekadaasi Masawa isla markaasina ciidamada tababarka ku dhameystay Eritrea ee Soomaaliyeed ay soo bandhigayeen dhoolatus sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta ee dawladdaasi Eritrea waxaana ay tahay mid maalintii shalay ee cutubyo ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaayeen tababarka ay booqday madaxweynaha iyo dhigiisa dhanka kalena waalidiinta dhashay caruurtii halkaasi tababarka Eritrea in muddo ku jiray 3 sano war laga helin oo maalintii shalay ahayd iyo maantaba booqda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waalidiinta maanta magaalada Muqdisho iskugu soo baxay isgooska kiiloomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayadoona halkaasi ay dibadbax ay ku taageerayaan isla markaasina sida xogta ugu soo gudbiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyay waxayna sheegeen in ay ku farxeen isla markaasina tallaabada ay qaado madaxweynaha ay tahay mid lagu hambalyeeyo isla markaasina muddadii dhowrka ahayd ay caruurtooda war iyo wacaaleyna ka helin ee dibadbaxyada ama dareenkooda markay muujin rabaan dawladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay sameey jirtay in ay kala erido cidii hadashana ay dhaheen in ay dhibaato la kulmi jirtay waa kuwan qaar ka mid ah waalidiintii oo halkaasi warbaahinta kula hadashay farxad ayay iga caddahay sababtoo ah halkan markaan imaadna xabad xagga haddaan tagno ul ahalin afka ka halin dhagahana waxa ka maqlin ayaan ugu dhacday hadda koor alxamdulillah laakiin hadda xalay waxaan aragnay ilmaheena sawiradoodii Xasan Sheekh Maxamuud madaxa ha jiro ilaahay waxaan ka baryaynaa lugtaad qaadana ilaahay kula qaado waxaan ka codsanaynaa sida aad ugu tagtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida aad ugu tagtay oo farxadda ula wadaagtay annaguna farxadda aan kula wadaagnay ilmaheena aan ula wadaagnay waxaan ka rabnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida aad ugu tagtay inaad noogu keento waxa iga maqan horta ilmo Soomaaliyeed aan habar yar iyo eedo wada ahay qaasatan aniga waxa iga maqan wiil dad martida maslaxa khayr qaba Allah ku dhigo cadawgaagu waa badan yahay Allah ka qabto sida nooga farxisay Allah kaaga farxiyo
sidaad nooga farxisay xalay farax baan ku seexannay maanta waa ku toosnay dhibaatadii xamar kala kulmi jirnay maanta nama soo marin xabad iyo tuuri ay nagala daali jireen ilaahay baa naga qabtay lamar afar baa waan taagannahay maasha allah kariim xasanow guulayso oo gadaala marin aniga waxaa iga maqan laba wiilaa iga maqan ilmihii la yidhi waa qadara lidii qaada oo elasariya lagu shubay hase ahaatee mid waa ila soo hadlay mid ilama soo hadlay balse waa faraxsanoo waxaan ku faraxsanahay maanta madaxweynahayna waxaan daawaday oo ilmaha dhex socda mii maqlaysaan madaxweynahan oo ilmihii dhex socda kii hore afkoona iga qabsada wabana la hadla diidaba maanta waxaan daawannay madaxweynahayna sharafta badan khayr allaha siiyo calooshaa noo qawooda qalbigaa noo dhalaalay oo dhex socdoo la qusaaya ilmihii aragnay farxad maanta nooga badan ma jirto waan u ducaynaynaa madaxweyne xasan maxamuud waxaan leenahay noolow weligaa noolow maxamed cali weheliye universal TV magaalada muqdisho gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk soomaaliya iyo sidoo kalena ahna kusimaha madaxweynaha soomaaliya marwe sacdiyo ay la socotay wasiirka musiibooyinka xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada boosaaso iyagoona wada gargaar dadka abaartu ay saamaysay ee puntland loogu talagalay balse markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada boosaaso ayaa halkaasi laga celiyey laguna amray inay dib u laabtaan waxaana halkaasi ka dhalatay dagaal u dhexeeya ciidamada ammaanka ee maamulka puntland sida ay sheegeen maamulka qudhooda waxaana inta la xaqiijiyey dagaalkaasi ay ka dhashay khasaaro iskugu dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab iyo kuwa dhinacyada dagaalamayay waxaana markii dambe ee suurtagal noqotay in ay dib ugu soo laabato kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya sacdiyo ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk soomaaliya magaalada muqdisho ayadoona halkaasi ka soo laabatay maamulka puntland ayaa waxay ka warrameen isku dhacaasi u dhexeeya ciidamada ka tirsan ammaanka maamulka puntland waxaana ka hadlay wasiirada wasaaradaha amniga iyo sidoo kale arrimaha gudaha ee maamulkaasi inaan maanta idinkula wadaagno dhacdo yar oo maanta ka dhacday gudaha puntland dhacdadaas oo la xiriidhay saakay annagoon wax war ahayn inay soo dhacday macluumaad sheegaya in diyaarad sida alaab gargaara ay ka degaysa magaalada boosaaso runtiina xogtaas ay ku timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa amniga sida gaarka loo maamulo kuwa amniga puntland ay yimaadeen aeroboortka ayagoo le diyaarad baa imaanayso aan rabnaa inaan alaab ka soo dejinno iyo mas-uuliyiin la socota adigu dadaal dheer kadib diyaaraddaas si nabad ayay ku timid shidaalkeedana u qaadatay dibna ugu laabatay run ahaantii waddanka waxaynu wada ogsoonahay waxaa ka jira xaalada abaara oo aad u baahsan soomaaliya guud ahaan puntland ay ka mid tahay meelaha ay aadka u saamaysay waxaa lagu jiraa xilli dadaal badan lagu jiro oo dowladda iyo shacabka soomaaliyeed meel walba la joogaba iyo dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalkaaba lagu wada jiro sidii dadka loogu gargaari lahaa xaaladda abaartana wax looga qaban lahaa arrimahaas oo muhiimadda ugu weyn ee dadkeena sida wax lagu gaarsiin karo ay tahay in coordination la sameeyo in la iska warqabo laakiin aysan dhicin meelaha qaarkood sida wax u dhacayaan gacandhaaf iyo iska warqab la'aan waxaan rajaynaynaa dhacdooyinkan oo kale inaysan dibna inoo kugu soo noqon dii lahaydno maantay oo ahayd maalin isniin ah taariikhduna ay ahayd 11 bisha Julaay 2022 arrin dhacdo la xiriirta hawsha uu ka hadlay wasiirku iyo arrinta diyaaradda ayaa waxay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Boosaaso waxaa yimi ciidan ka tirsan ciidamada BCSF ciidamada Puntland ka mid ah waxa ay yimaadeen garoonka iridiisa kadibna ilaaladii garoonka iyo waxay isku fahmi waayeen waxay damceen ciidamadaas inay garoonka gudaha u galaan garoonkaas iyo garoomada kale Puntland oo dhanna waa ka mamnuuc taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta soo bandhigay hub iyo waxyaabaha maanka dooriyay dhalinyaro ee sheegeen in howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee lagu xaqiijinayay ammaanka ee magaalada Muqdisho ay ku soo qabteen waxayna sheegeen in howlgalkaasi intuu socday dhalinyaradani ay ahaayeen kuwa ku howlanaa ka iibinta iyo sidoo kale isticmaalka waxyaabaha maanka dooriyo ayadoona ay soo bandhigeen nooca marjuwaanaha xashiishka loo yaqaano iyo sidoo kalena qamri macmal iyo kuwa kale originaal ah
afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax oo warbaahinta la hadlayay ayaa u soo bandhigay dhalinyaro fara badan iyo sidoo kalena hub iyo risaas iyo sidoo kale waxyaabaha ammaanka dooriyo asigoo dhanka kalena sheegay in amar ee booliiska Soomaaliyeed ee dul dhigeen dhalinyarada ka shaqeysato magaalada Muqdisho gaar ahaan kuwa kaxeeyaasha ee mooto bajaajka in aysan wadi karin 6 saac habeenimo ama 12 saqdi dhexe habeenimo mooto bajaajka ee magaalada Muqdisho tuugadii qataarada jabsan jirtay xaafadaha dhici jiray qaybood ugu badan waa la soo afjaray waana la soo qabtay sidoo kale tuugadii moobilada dhici jiray ayagana waa la hayaa oo waa kuwan hortiina fadhiya sidoo kale mootooyinkii wax dhici jiray oo intooda badan ayagana la hayo qolyaha maandooriyaha iibin jiray oo ayagana shabakadoodii u weyneed ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanay laamaha kale amniga gacanta lagu soo dhigay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jeneraal Odawa Yuusuf Raagi ayaa maanta saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed la hadlayay asigoona sidoo kale fariin u diray ciidamada dawladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa militariga oo sheegay in aan marnaba la aqbali karin dhaca iyo dilalka ku soo badanay magaalada Muqdisho wuxuuna sheegay in aan marnaba sidoo kalena la qaadan karin sargaal ama sidoo kale ciidan ka tirsan militariga Soomaaliyeed ee lagu dhaxarko gudaha magaalada Muqdisho asigoona wato hub iyo darees ee dhex socda bulshada aan howlna ku jirin wuxuuna sheegay in tilaabadaasi ee amarka ka soo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay mid laga hortagayo falalka lagu dhaawacayo magaca ciidamada dawladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa militariga oo maalmihii ugu dambeeyay ee ku soo bateen Muqdisho oo uu yiri rag ku leebisan dareeska ciidanka isla markaasina dhibaateynayo shacabka u dhaarteen maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho dhibaatooyinka ka dhacay oo runtii aan dareemi karno awaaqibkooda waxa uu noqon karo iyo waxa ay keeni karaan iyo waxa ay u dhimi karaan sharafta ciidanka iyo qiimka ciidanku leeyahay waxaan la soconaa magaalada waxa ka socda dhac waxa ka socda dil ay geysanayaan dad qaybo kamidu ay gashan yihiin dareeska ciidanka qaybo kamiduna ay yihiin ciidanka meelo kamidana muxuu ahaa ay runtii qaybo kamiduna ay ciidanka yihiin maadaama dhacdooyinka dhacaya yaas sida taliya ciidanka cirku u sheegay hay'adaha ku shaqo leh hay'adaha amniga gudaha ka shaqeeya hadday noo baahdaan oo ku gacan siinaynaa laakiin meesha ay naga soo gashay ee saaka aan halkan isugu nimid xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sidana aan halkan aan uga codsanay inay nagala soo qayb galaan oo shirka yimaadeen gudoomiyaha insha Allah la hadalnay waxay tahay mar haddii wax waa tahay akhyaartuna daawanaysa intaasina ayaan ku soo gabagabeynaa tan iyo markale inta kulmi doono anigoo Mustafa Maxamed Cali nagala soo hadlo Doobiya Media iyo MDoobiyo sidaas iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh